waxa maalinimadii shalay ahayd magaalada Ceeri gaabo lagu soo dhaweeyay culimada dhakhaatiir ka walgasha xarumaha daaru dawa ee gobolada Soomaaliya iyo dalka dibadiisa waxaana soo dhaweeyay culimada dhakhaatiirta ah ka qayb qaatay ibaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceeri gaabo gaar ahaan culimada iyo masuuliyiinta maamulka gobolka Sanaag soo dhaweeyntaasi kadib waxa gudaha magaalada Ceeri gaabo laga daafuray xarunta cusub ee qayb ka noqonta xarumaha daaru dawa isku dhaweeyay quraanka sunnaha dawooyinka dabiiciga ah iyo toobinta waxaana xaruntan xanuunada lagu dabiib doono waxa ka mid ah isha sixirka jinka xanuunada bawaasiirka gaastriga ciriqa xasaasiyadda hama yaraanta madax xanuunka joogtada ah iyo xanuuno kale ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadlay sheikh siciid carraale maxamed iyo barasaab ku-xigeenka gobolka sanaag maciil cabdi xasan inuu anoo maanta soo dhaweynay oo ku soo dhaweynay magaaladii iyo gobolkii magaalada Ceeri gaab iyo gobolkii sanaag baan ku soo dhaweynay runtii sidaad ka muuqata ciwaanka iyo magaca waxaa la yiraahdaa daaru dawa weeye ayaa magaceeda la yiraahdaa in la isdaweeyo oo dadku isdaweeyaan xanuunada noocyada kala duwan la iska daweeyaana waa arrin sharci ah nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam amray in dadku isdaweeyaan oo xanuun kastaaba uu dawo leeyahay haddana iyadoo jirto taasini ayaa waxaa la isku daweeyaa waxa ugu qiimo badan ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala dawa oo daweynaysa cudurro badan ama sixirka ama jinka ahaadeen qur-aanka kariimkana isku ku daweynaysa dadka waa wax loo baahan yahay ceer gaabana ay u baahan tahay waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan waxaan isku soo dhaweynaynaa qalbi xaadhan oo nadiifa aada iyo aada baanu loogu baahan yahay inaynu isku daweyno qur-aankeena kariimka xanuunada ay daweynayso waa xanuuno haddeer ku badan ummadda degan dhulkan ama sanaagba degan run ahaantii waxaana jeclahay inay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan dadka degan gobolka sanaag gabadha waxaa halkaas ka hadlay doctor xabiib cabdiraxmaan xirsi sheikh aadan abyad oo faahfaahin ka bixiya xarunta cusub iyo waxa ay qaban doonto bismillah alxamdulillah wassalaatu wassalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin ama bacd run ahaantii halkan waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan culimmada gobolka waxaanu kaloo halkan uga mahadnaqaynaa barasaabka oo nagu soo dhaweeyey annagoo ah xaruntii daaru dawaa litadaawi bilacshaab waasunna waalqur'aan insha allahu tacaala dabcan sida uu sheekh aadam sheegay xarunta biidni illaahi almowla waxyaalaha lagu daaweyn doono waa guud ahaan cuduradii oo qaab sunnadii waafaqsan loo daaweynayo sidoo kalena lagu daaweynayo dadkii acshaabtii iyo heerbalkii waxaanu reer Ceer gaabo ugu bashaareynaynaa inaanu runtii u keennay adeeg tayadiisa leh xarunta sidaa wada ogsoon tihiin waxa weeyaan waa xarun ballaadhan waa xarun waxa weeyaan dadka lagu daweynayo qur-aanka kariimka ah iyo sunnihii nabiga sallallahu calayhi wasalam wixii ay dawo sheegeen sidoo kale dhirtii dabiiciga ahayd iyo heerbalkii toobinkii iyo wixii la mid a waxay xaruntu insha allahu tacaala diyaar u tahay ilaahay idamkii in ay daweyso ama ay wax ka tarto xanuunada bulshadeenna ama mujtamaceenna aada ugu baahay waayahan dambe hadday noqoto sixirka hadday noqoto isha hadday noqoto jimanka iyo duradooda iyo xanuunada ruuxiga ah sidoo kale xanuunada jirka ku dhaca ee bawaasiirta waxa weeyaan gaastariga dhiikarka macaanka hama yaraanta ragga ku dhacda iyo wixii la mid a oo iyadana insha allahu tacaala dawooyin dabiiciya ee ay xaruntu u hayso waa cabdirasaaq koronto telefishinka caalamiga ee saab magaalada hargeysa pc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa daarasalaam bank haddaba la soo deg abka pc